إكران تحليل يو وحي كل عاي يو ماشي أي إكران كدم بيسي انتبه وحان قبا أنيقو أحل لبان كميدا أحل لبان هذا فدرالك أهنا أحل لبان هذا كمتلا إكران بارلمانك وحا ماشا كدا عاي يو وحا أي صوفا فيين انتبه إنيسان وح صح أهين صحنا نولا موقنين إكران وحي هي تركال كترسن هي أدنى بطسوغيدا إكران وحي كل حجرتي هي أدى ماشا لغا معمولة حرونتا هذا دحدا هذا sida oo xildhibaanka hore noogu sheegay xildhibaanka kamid ah xildhibaanadeena baabuurka la tusay oo ahaa sarkaal nabad sugid ah gaariga uu watay in maanta ay soo yeertay ikraan waxa dilay al shabaab yaani waxay ku dhici kartaa oo kaliya in ay hay'ad nabad sugid ah ayaga wadeen ay gabadhina al shabaab gacanta u galiyeen ay al shabaab iyo nabad sugidu ay ka dhaxeyso wada shaqeyn hadayna saas ahayn waxaan ognahay annaga al shabaab maanta ma imaanin shalayna ma imaanin 13 sano ilaa 14 sano dalkan ay qayb ka haystay ay maamulaayeen dadka ay dilaan sida ay u dilaan meelaha ay ku dilaan intaba wax muuqda waay maalmihii la soo dhaafay waxaan ognahay gabar ay dileen meesha ay ka qabsadeen la ogyahay waxay soo keenen banaan cad ayay ku toogteen dadka isku soo bixiyeen siday ku dhici kartaa ama nalogu sheegi kara ikraana shabaab dilay laba bilood iyadoo la la'yahay kadib إكران ماشي لغو وايي وا حرونتا نبات سوغيدا دحديدا ميل او قف غلي كرا ما اها ميل او مسؤول غلي كرا ما اها ميل او شباب يو وخ ادو اما اي تغي كران ما اها marka waxaan ka rabnaa hay'adda nabad sugida arinta ay idaacada ka sheegeen ama ay raadiyo muqdisho ka sheegeen ma ahin dadku qancaayo wax lagu qanci karana ma ahan haday dhacdo maalmaha soo socda in ay shabaab sheegtaan arinta ikraan shabaab ayagana waxa meesha ka baxaayo dhaqankoodii hore ay dadka ku dili jireen meesha ka baxayo dhaqankan ugubka ah oo imaaday ayaa waxay ka imaaneysa su'aalo ah in dawladda iyo shabaab ay ka dhaxeeyaan xiriir haday jiraan shabaabka iyo dawladda xiriir ka dhaxeeyo ama heshiis hana loo sheego baarlamaanka ka tirsanahay heshiiskaas wax ku ogaaneyna dadka dawladda dhibaateeya ama dadka dawladda u shaqeeyo haday qof dawladda ka shaqeeyo haday shabaab u dhiibayaan waxa hadda kadib yaani aan ku ogaaneyna waay oo dhaqan cusub oo dawladnimadeena ka bilowday waxaan la yeeshay taliska nabad sugida oo ugu horeeyo taliye Fahd Yasiin ikraan adiga lagu weydiinayaa adduunyaha ahaato aakhiraha ahaato adoo xil haysid ha ahaato adoo xil haynin ha ahaato ikraan maanta haday iyada dhimatay dadkeedii ma dhimanin walaalaheed ma dhimanin ehelkeeda ma dhimanin Soomaaliya ee ikraan ka dhalatayna ma dhimanin hadaad nooshahay ee hadaad dhimatidba ikraan dambigeeda waa ku daba taagan yahay ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay waxa laga rabo waxay tahay ikraan meeshii aa ku bixisay ee sababtii aa u bixisay intaba waa laga rabaa ikraan shabaab aad dilay wax lagu qanci karo ama wax la aamini karo intaba ma aha shabaab ayagana ama way soo hadli doonaan oo waa beeni doonaan arintan ama sida aad adinka ka shaqeynaysaan oo hadda aad dhaqaalaha ku bixinaysaan oo aad dad xirxiran ugu sii deynaysaan shabaab way sheegan doonaan ikraan laakiin waxa la iska rabaa ikraan meeshii lagu toogtay oo magaalada cad ahayd waxaa la iska rabaa meedkeedii waxaa la iska rabaa janaasadeedii iyo meeshii lagu duugay ama lagu la tukaday marka intaas oo dhan ma ka saareysa hay'adda nabad sugida in ay Facebook ku soo qoraan ama raadiyo Muqdisho ay ku soo sheegaan ikraan waa la dilay Allah u naxariisto shahiidad waay wiliba in ayaga sii dhahaan adinka qofka dishin shahiid miyuu noqonaa qofka uu shabaab dilay shahiid muu noqonaa qof kastoo la dilay shahiid muu noqonaa kelmadda shahiid horta yaan lagu yaani yaan lagu soo darin horta meesha ikraan adinkaa disheen sababta u disheen iyo waxa ku disheen intaba waan ila weydiinayaa waana iliga fadhiya hadduu ilaahay yiraahdo ugu dambeyn prime ministerka dalka mudane maxamed xuseen rooble waxaan si gaar ah uga codsanayaa arinta ikraan mas-uuliyiinta uu u dhaartay kamid tahay ma dadku u dhaartay kamid tahay mudane prime minister haday doorasho kaliya laguma dooranin wax kasta oo dalkan ka dhacaayo inta ay yacni doorashada ka dhamaanayso oo systemkan iyo inta aad mas-uul ka tahayba dalka iyo dadkaad mas-uul ka tahay waxaan ognahay inaad tahay qof aad u niyad fiican ay dabna ka tahay shaqada iyo waxa uu dalka u hayo maalin dhaweyd dad amar aad bixisay looga reebay diyaarad iyo dad ayagoo safar ah safar ay laga reebaya ogeyn jawaabta ka bixisay haddii waxa isleeyahay ikraan waxay mudan tahay in prime minister aad ka hadashid ikraan waxay mudan tahay in arinteeda si dhab ah loo ogaado meesha ay ku dambeysay iyo sida ay ahayd intaba prime minister
waxaan isleeyahay uu garanayaa waajibaadkiisa iyo mas'uuliyadda saaran intaba laakiin waxa iga tahay xusuusin in maanta ikraan arinteeda cida ay sugeysa kaliya ay adiga tahay nimankii taliska nabad sugida ahaa oo ikraan gacanta ay ku hayeen ay maanta dhaheen shabaab aa dilay marka shabaab haddii uu taliska nabad sugida habar qadiijo nooga shaqeeyo iyo haddii kale prime minister uu jawaabteeda adigaa lagaa rabaa meesha ikraan meydkeeda laga heli lahaa adigaa lagaa rabaa hadday shabaab ikraan dileen meel fagaaro ah oo ay bannaan ahay ku toogan lahaayeen sida dadka hore ay ugu toogan lahaayeen marka waxaan leenahay prime ministerka intuu idiin joogo ikraan waa la heli doonaa jawaabteeda.